hanaankii ay ku socotay markii u horreysayba qaabka ciidan dhisida ee ku wareejisay feelashiisa <laughs> dowladii hore shan iyo toban kii mey sidoo kale wararka ayaa sheegaya in mar kale tiro kale ay soo saareen taaso ay ku tilmaameen dadka qaarkood inay tahay cayimaad rasmiya oo lagu sameynayo xoogaga dhismaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo dad badan ay naawulayeen maragkan in dowladda soomaaliyeed ay wuxuun kusii darto wixii markii hore hal abuurnaa ee gabi ahaanba lagu wareejiyey marka hore daawadel kusoo dhowaada barnaamijkee nin warwarayn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan xogaga ciidanka dalka soomaaliya iyadoo dalka soomaaliya uu wajahayo hubantila-aan ka dhalatay doorashadii bishii may shan iyo tobankeedii isla markaana ee uusi weyn usoo ifbaxay mar kale kala duwanaanshaha iyo khilaafka dadka soomaaliyeed iyadooo hanaankai ololihii doorashadii ay ku galeen mucaaradkii uu hogaaminayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay u muuqdeen kuwa dhaliyey islamarkaana coriyey sheekooyinkii gebi ahaanba lagu khasaaray hanaanka qabaaliga taasoo dhalisay dagaala horleh oo sokeeye iyo curfiga kicinta qabyaalada iyo kala duwanaasha ayaa maragkan waa kaloosoo ibaxaya insi xoogan ay ogaamiyaa soomali g kala hadeen sirkii ka qabsomaymagaalaa baydhab augoa baya diidaymaamul goboleed punla oo loo arkikara maamulaugutuna weyaamaamul goboleeomda in muuqday mid kal mdalaaoauiwaoo baawmuji nlaadr maucg l meldigi gebiaaan ay punla aragto mid ya kadhan si kale marka loo fiiriyo hogaamiyyaasha puntland waxay qabaan in shirkii ka dhacay baydhabo uu yahay m arcdara sidaasi waxaa laga soo warinaya madaxtooyada puntland u hogaamiyey sacuud cabdillaahi deni mser deni ayaa aaminsan in gebi ahaanba uusan ogoleyn hanaanka gebiloo yaqaano geediso codka federaaliinta dalka in ay hal kooxu intay shirto ay go-aan gaadho isla markaana ay tahay <muchas> gebay ahaanba wixii dibu dhaca weyn ku keenay doorashadii soomaaliya ia dhacday sanadkii i in ay ahayd kadib markii marba ay qole ka xanaaqisay shirka oy ugu sii darnaayeen maamulada puntland iyo jubbaland haddaba waxaa la sheegay in shirka uu daarnaa dhowr qodob oo waaweyn oo dhammaantood masiiri ah oo kale ahaa qodobada arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka doorashadu ay noqonayso sanadka

warar markaasi goorsii wareysay ay tabinayeen warbaahinta reer galbeedka qaarkood ee ku hadasha afka soomaaliga sida v o a oo sheegaysa in dadka soomaaliyeed ku shiray magaalada baydhabo ee madaxdii ahaa ay isla soo hadal qaadeen in aan ciidanka soomaaliyeed laga badina milatariga soddon kun haatan ciidamada dowlada soomaaliyeed u qornaa markii xukunkai la wareejiyey ayaa ka badnaa labaatan kun taasoo ka dhigan in dowlada soomaaliya ay durwo biiqisay hanaankaasi kolkii ciidamadii laga soo celiyey dalka eriterea dib ugu noqday magaalada xaruntee xamar la sheegay in kalabadh xaf laga siiyey dabadeedna lagu daray daadka kuwaasoo la sheegay inay ku sadacsanyiin kuna dacdarreysan yihiin magaalooyinka halka kuwo kalena ay qabaa'ilkooda u dagaalamayaan ay ku noqdeen magaalooyin dhowroo kale daduwan iyado oo sidoo kalea ay jiri kareyso in xataa qaarkood ae amni darrada qeyb ka noqon karaan maadaama ay xuquuqdoodii lecyihiin muddo saddex sannadood oo ay isku arkayeen inay qaranka soomaaliyeed tobabar ugu maqnaayeen sidoo kalena waddanka keliya ay u jireen waddan kale oo ay waxu soo baranayeen hanaanahan isdiidan iyo guraciyaasha gabibo soo baxaya waxaa dhinac socda sharciyo trabela oo sideed gaaraya oo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay dadejinayso in la ansixiyo kuwaasoo dad badan ay shakiyo ka muujinayaan hanaankan cusub ee loo qoondeeyay dhismaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa mid gebi ahaanba isku dhex daadsan sida ay qabaan khubarada militariga oo iyagu sheegaya in qaabkii dowladdii hore ee soomaaliya ay u sameysay ciidanka dhismahooda oo ay ka diiday wadamada reer galbeedka o iyagu markii hore doonayay inaan sideed iyo toban kun oo askari la dhaafin ciidanka xoogga ay mararkan muujinayso in la cayimay ciidamada xoogga wadanka soomaaliyeed ee noqon kara milatariga madaxweynaha eritra science awarke ayaa dhowaan waxauu sheegay in soomaalia y ubaahan tahay ilaa boqoyo aaa kun oo askari oo hubaysan oo ciidana wuxuu markaas isag khibradiisoga faaideysanayay sida soomaalia ee cadowga faraha badan u leedahay haday tahay mid gudahai waxaana uu sheegay inay waxa kaliya soomaaliya soo celin kara haybadeedii sharfeed iyosugida ammaanka midnimada dalka iyo sidoo kale xaqiijinta bedqabka muwaadiniinta soomaaliyeed ee mar walba hogaamiee koxeedada dagaal ogayaashu ay madaxa isku gelinayaan oo uu kamid yahay kan musabi isagoo ka mid ah haraadigii dadkii dhiigga ku falaxashay welise u taagan in uu dhiig badan oo soomaaliyeed sii daadiyo ay tahay in ciidan xoog leh oo gacanta ku dhiga ammaanka kala dameynta iyo xasilinta goobaha colaadhu ka dhacaan middhanka kale waxaa la sheega in kolkii gu hores lasoo hadal qaaday hay-ada sharciga loo sameeye national intrit ee nisa loosoo gaabiya dalka soomaalia wararka ayaa sheegaya in ayada aan weli la calimin ciidankeeda inkasto warbaahinta reer galbeedka waranwareynto aysheega il uyo oqo qof loo ogolaaday hogaamiyaasha kushiray magaalada baydhabo waxaa loo arkaa in heshiisyadoodu aysa qaarkood soo shacbixin sababta la xihiidh ugu weyna atay si loo qanciyo hogaamiyaha puntland saciid cabdilaahi deni oo isagu sheegayain dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay madaxa ku hayso hanaan ay wax kaga bedelayso geedisocodkii dhinaca federaaliyinta ee dalka marka laysku soo duuduubo arrimaha isdiidooyinka durbabo soo baxay waxay tani muujinaysaa inay halis kale soomaaliya u jiidiyso waayo waa markii ugu horreysay sanadka koobaad xukunka madaxtinimada ee muqdisho ay iskhilaafaan maamul goboleedada iyo dowlada dhexe halaaba khilaafka ayaa bilaaba jiray sanadka saddexaad ama si kale marka uu dhammaado sanadka labaad ee doorashada madaxtinimada ninkaasi loodoorta waxayna in badan u muuqanaysa in arimahaasi ahaayeen kuwo xiligoodii kasoo horumaray dadka qaarkood ayaa weli ku eedeynaya sacuud cabdilaahi deni inuu arrimahan usamaynayo dana khaasa laakiin dadka dhinaca puntland hadlay waay sheegan inaysan taasi run ahayn ee xaqiiqooyinka ay tahay in madaxweyne xasan sheeh maxamuud uu doonayo inuu samaysto hanaan oo ugu diyaargaroobaya inuu dhaqaale aad xoogan ku urursado keligii sidoo kalena dhammaan habka u wax u qeybiyey markay noqoto laamaha dowlada eyihiin kuwa aan loo dhammay iyo kuwa puntland geliyey aada u weyn ayna aaminsan tahay in hanaanka waxqaybsiga afar dhibicsan lagu xadgudbay tio ay sii dheertahay in wareegtooyinka trabeelka madaxweynuhu uu soo saaro ay u badan yihiin dad gaara waa sida ay sheegayaan dadka puntland ee cabashada qaba balse marka lasoo koobo dowlada soomaaliyeed waxay weli wajahaysaa cadaadsi xoogan oga imaanaya bulshada caalamka oo ay ku jiraan wadamada dhaqaalaha xoogan siiya ciidamada admis kuwaasoo weli dalbanaya inay dhammaystirto hanaankii bixitaanka iyo saarista ciidamada isheeye wadanka somalya waxaay ku daba martay kadib markay u yeedatay wadamada safka hore madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isugu yeedhay wadamada kenya jabuuti ethoobia wuxuuna shir ugu qabtay magaalada xaruntaha xamar wuxuu warsaday ciidamo horle inay usoo diraan kuwaasoo kala dagaalama dagaalkiisa ka dhanka alshabaab dad badan taas waxay u arkayeen jallaafo kale oo lodhigay mar kale horsocodka dhismaha ciidanka xooga wadanka soomaaliyeed waxayna kuwo kale ku tali lahaayeen in madaxweynuhu bedelka uu xooga saarayo inuu wadamo shisheeyo mar kale kusoo daqaqamiyo inay gudaha iyogundhada soo galaan wadanka in bedelka ay ahayd inuu xoojiyo niyada u dhiso islamarkaana uu baaweeyo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed dhowaan madaxweynaha oo isaga caan ku ah socodka iyo safarrada oo u fudud iyo diyaarada markaasi khaaska ah uu marwalba ku duulay karaalaha ah ayaa tegay dalka uganda markii saddexaad waxaana uu halkaasi kaga qeyb galay xirhitaanka ciidamo la sheegay in loosoo xidhayo tobabar balse dadka qaarkood ayaa su-aal kale ka keenay oo dhahaysa maxaa hadeerta ciidamo kale looga soo xidhayaa

isla markaana ay door bidayeen madaxweyne khibrad le inuu marakan soomaaliya uu gaadhsiin karo dhammaystiraha dhammaan himilooyinka e soomaalidu ledahay ugu horreyso inay helaan ciidan hante ammaanka wadanka kana samato bixiya wax loo arki karayo ciidamo shisheeye oo aan cadow mooyee walaa u ahayn soomaaliya oo kusugan wadankooda hooyo taasoo ay ahayd in gebi ahaamba wadanka banaanka looga saaro dabadeedna loo diraariyo hanaanka cadaadska dowladda dibadda kaga ka socda ee isugu jirto inaysan qaadan dayntrabela oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qurinayo

ayaa weli calaamaad su-aal u taagan madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuuna u muuqda madaxweyne xasan sheekh maxamuud in waktigu hadeerto sanadka u kubelaastay socdaallo sida trabel o sida hilaaca ugu marayo wadamo ka geys ka geys caalamka o dhan shirar aan loo kala kicin oo wax natiijahays kasoo naasa cadaanin hanaano waaweyn oo aan lagu guuleysan oo geb aan u muuqda kuwa isu dhex daadsan iyo nidaamin la-aan dhinaca hanaanka horesocodka geedi socodka soo celinta dowladnimada iyo gaadhsiinta adeega dowladnimo goobihii xataa laga xoreeyay shabaab iyo dagaalkii shabaabka lagu qaaday oo isaguna aan nadaamsanayn loona diyaarsanayn sido ay sii dheerta inay shabaab mar walba mar ka dambeysa ay dib usoo qaadayaan weeraro arxandarraawi la eeganayaan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyaga oo tarab tarab u laayay ciidankii dalka gaar ahaan kii ugu dameeyey ee ka dhacay jubbaland